madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay haweenkii u tartamayay doorashooyinkii isku sidkanaa ee Soomaaliland ka qabsoomay 23 bishii May ee sanadkan 2022ka balse aan ku soo bixin kuraasta golaha wakiilada iyo mudanayaasha golayaasha deegaanka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada hoggaanka sare ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax aqoonyahan Axmed Ismaaciil Samatar iyo dumarkii musharaxiinta ka ahaa doorashooyinkii isku sidkana ee Soomaaliland ka qabsoomay 23 bishii May ee sanadka 2022ka xubno ku hadlay magacyada haweenkii u tartamay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka balse aan guuleysan ee kulanka la qaatay madaxweynaha Soomaaliland ayaa iska doomaray duruusi ay ka barteen doorashooyinkii ay ka qayb galeen iyagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland codsi u diray 28ka ayaga dumaray inteeda badan golaha isma soo taagteen haddaad cashuurtii naga dhaafin tiir weyn baad jabisay habluhuna way ku faraxsan yihiin caalamkuna waa kugu amaanayaan anagu maanta dhinaca ducada aan furaynaa ogow dhinaca ducada ayaanu ka rogeynaa daaha wax la yahay dumarku ma idin codayaan horta dumarku wayna caawimaan oo dayntan meesha fadhiyaaba anagu baynoo cararayeen qaarkood lacag bayna siiyeen ba noo ururiyeen reerka iyaga anagu waxaan taagnaa goobtii goobaha ugu ballaadhan meelhaanu degno baan tegey qofka naga codeeya surka laga jaray qofka laga codeeyay naga codeeya ee codka cid kala siiya waa leed balaay lagu dhigay dadku waa qabiil qabiilkuna ragga qura maaha waa rag iyo dumar baraydkii qabiilka meesha yaalla waxaan anigu xisaabin karaa ilaa 60,000 oo cod in dumarka marka la soo wada geeyo 28,000 la soo wada geeyo codadkoodu 60,000 way gaari kartaa mustaqbalkana waxaa dhici karta in la yiraahdo maxaa baan dumar ka sharaxay mar soo baxayaan aniga hortimi taas markaan ololeynayay dumar u codeeyay aamina milko ayaa yiri maxaan codka kaa siinaynaa aamina milko way dhacday marka horta taas cawaaqibkaasay leedahay horta xisbiyahan 20 sannadood baanu kulmiye kusoo jirnayo dee xisbiyahan ka weyn garan maayo xisbiyahan kaa ka weyn garan maayo guddoomiye dagaal hadday noqotana waanu dagaalano ilaa 2016 madaxweynuhu wuu garanayna kaahina wuu garanayaa ilaa 2016 baanu kaambeyn arahay sanadka maanta dadaalkan sameynay waxaanu ka baranay dulqaad waxaanu baranay dhalinyarta sida loola dhaqmo waxaanu baranay odayaasha afka lagula hadlo waxaanu baranay haweenka afka lagula hadlo intaba waanu baranay waxa ka mid tahay guulahaanu soo gaarnay guushu maaha inaan kursiga fadhiisanno xaqiiq marka laga hadlo guulahaanu soo gaarnay ba ka mid tahay madaxweynaha qarankana waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu daro reserve-ka siyaasiyiinta Soomaaliland doorashada wixii laga bartay individually ku yagii tartamayay iyo dowladda iyo ururaduba maaha keliya wax dumar caqabad aan laga gudbi karin oo aad u foolxun baa taala balaayana af lagama dhowro waayaan waxaan qof tartamaysay wax badan maan soo arkay waxaan jecel horta hiil haween inaan diyaar baro waxaanu nahay hablo volunteera oo Soomaaliland dara oo ka sameeyay Soomaaliland dhexdeeda hargeysa local fundraising waxaan anaguna jeclaysanay inaanu dadkeega barno inaanu u heeli karno haweenkeega oo aanu u samayn karno dhaqaale aanu dhexdeeda ka waruurin karno mudane madaxweyne anigoo ku hadlaya magaca haween weynaha Soomaaliland waxaanu horta maxay ahayday kugu mahadcelinaynaa sidii sharafta lahayd ee haweenkii isa soo sharaxayay aad uga dhaaftay kharashkii wasiirada wasaaradaha deegaanka shukri xaaji ismaaciil baandare arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed xanaanada xoolaha siciid sulub maxamed warfaafinta saleebaan yuusuf cali koore shaqada iyo arrimaha bulshada mustafa cali bilo godane guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada soomaaliland haye ee kulmiye axmed cabdidheere xildhibaan xasan dhuxul laabsaalax iyo aqoonyahan axmed ismaaciil samatar ayaa madasha ka jeediya hadallo qiimo badan oo ay kula dardaarmayaan haweenkii musharaxiinta ahaa uguna bushaaraynayaan waxaa fadhiya hablihii musharaxiinta ahaa ee tartamay ee sida hufan u tartamay ee muujiyey muruqoodiiyo maskaxdoodiiba muujiyey ee ragga la tartamay iyadoo caqabado farabadani ay hor yaaleen halkan waxaa nala jooga maanta tiirkii ugu weynaa ee nagaad ee hablaha ilaa weligood iyo dumarka u soo shaqaynayay ee maanta iyaguna kow ka ah nagaad waxaa ku jira dhalinyaro soo socota oo iyaguna jaamacadda ka soo socota waxagooda ka yimi oo iyagana hiil dumar oo markaa volunteers ahaa dagaalada jira haddaynaan analyze garaynin oo aynaan qiimaynin oo aynaan dabadeedna qorshaynin sidaynu uga qaybgalaynaa calaacalkeennu ku jirayna
gabadho any gabad reer Soomaaliland ma waxay door bidaysaa faamiligeeda in ka soo baxo mise waxay door bidaysaa in ka soo baxdo su-aasha lafteedu weli way nagu meersanaysaa mushkiladii ninkaa taagan arrintan markaa waxay u baahan tahay in aad iyo aada loo laysugu xil weyn layska saaro inaynu aada iyo aada dib ugu noqono inaynu imika fil mustaqbal aynu eegno dabadna aynu abaaro exactly mushkiladu halkay taaran tahay Soomaaliland qaabka nolosha ay hadda jira haweenku mas-uuliyad koowaad bay ka yihiin caruur kasta oo waxbarasta iyo deegaan kasta oo aad tagto iyo meel kasta oo aad joogto waxaa hogaaminaya qoyska noloshiisii tiro yar mooye boqolkiiba 50% in ka badan qiyaasteeda waxaa hogaamiya haweenka marka haweenku qiimahaas ugu fadhiyaa dalka ka xukuumad ahaan madaxweynu intuu awoodi karay iyo xukuumaddu intay awoodi kartay way qabatay oo ahayd wixii la idinka dhaafay oo aan lacag yar ahayn marka aynu eegno xaq ayay u leeyihiin dumarku inay siyaasadda ku soo biiraan waa tan dee aynu furayno ururadii hablaha waxaan ku boorin lahaa inay ururadan ka qayb galaan oo ururo furtaan marka waxaan leeyahay hawsha aada baa ugu dhowaateen guushana waa sigteen imakana waxaa laga yaabaa dee dhexal sugayaasha qaar inaa ka mid noqonaysaan haniyad jibina hawsha wada xukuumad ahaanna dee wixii hore laydin taray iyo xisbi ahaanna waa laydin taray waxa dambana in laydinku taageero waa waajib waxaan u malaynayaa haweenku xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan mahad baynu hayaan wixii ay u baahnaayeen inagu weynu qabannay ilaahay baan qadarin inay soo baxaan wasaarad ahaan kulle annagu waxyaabo badan baanu la qabannay muraaqibiintii wax badan baanu ka saacidnay tababaro badan baanu siinay inkastoo dumarkii aanu tababaray intoodii badnay aanay kuwan halka yimi xisbiyadu soo xuleen ama ku guuleystay aanay ahayn xisbi ahaan marka aanu bilownay waxay ahayd go-aan ah in la siiyo kooto waxay soo gaadhay ilaa iyo madaxweynaha xisbiyadaanu la soo la fadhiisanay golaha wasiiraday soo gaadhay xisbiga kulmiye wuxuu ku dadaalayay bilowgii isagoo mucaarida iyo isagoo muxaafidaba in kooto loo xiro haddii si kale ay ku soo bixi waayeen habluu idinkoo tartamay oo dumaro u dadaalay haddii sidaa damidiin rabteen ay rumoobi weyday waxaa ku liqdaan waxaad furteen dabar idinku xidhnaa waxaana dumiseen dayr idinku meegaarsanaa maadaama bulshada Soomaaliland aqbashay damaca siyaasadeeda haweenka waxaan aaminsanahay in golaha hadda yimid ee aan ka mid ahay uu xambaari doono dareenka haweenka golaha ka maqan gunta hoosena waxa weeye dhaqan aad iyo aad khaayis u ah oo fadhiistay oo muddo badan soo socday oo ka dowlad ka ballaadhan ka gundheer ka quwad weyn dowlad yaa jira meesha dhaqan Soomaaliyeed halkuu ka imanayana dee waxaynu u baahannahay maalin kale inaynu gudagalno halkuu ka imanayo laakiin halkaa weeye halkay arrintu taagan tahay walaashay hadalka carabka ay ku dhufatay dee waxaa ka mid a taas qabyaalad iyo dumarka la cadaadinaya oo isku xidhan yihin haddaan labadaa wax laga qabanna weliba qabyaaladda aan wax laga qabanna waxay noqonaysaa maxaan ku dhahay biyo culdhaan shay wax alla wixii dadaala ee la keeno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay doorka xukuumaddiisu ay siisay haweenka iyo sida ay xukuumaddiisu dhexda ugu xidhatay u hiilinta sidii haweenku ay uga mid noqon lahaayeen golayaasha siyaasadda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu hago in hablaha lala qaybsado dareenkii doorashadii ka soo baxay habluu guul bay joogaa maa lagu arka haddii raggoodan cadaadinayay haddii qabyaaladoodan cadaadinaysay haddii dhaqanadan cadaadinayay horta maanta waxaad ku farxdaa kuwii intaaba isbidaayey qabiilka isu bidaayey inay qabiil xooga kusoo baxayaan inay dhaqan kusoo baxayaan iyo idinku inaad meelooda joogtaan in badanoo intaa iska tirinaysa markaad foodka eegto intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waada lamid oo may soo baxe oo ogti waxaad kaloo ku farxdaan in foodka Soomaaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego
codadka dhalinyarada siiba hargeysa si ay u bixiyeen inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabaarisaan in la jirayo oo isbedel socodana ku talagala. Labadaas waa dhiirigelinaya. Waa dareenay raayigiinnii iyo dhibaataa sheegateen codsigiinnii aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonayna. Marka aada iyo aada baa mahadsan tihiin. Waxaan ogola taladan aada loo dirso xuluusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay 2010 inaan joogin iyo qarankuba waayo doorashadeeni ma aha nabad ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay. Xataa se u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ay qadanaysaan way ka xoog weynaatay, waa jeeday. Xataa xisbada jeeday waxse wax fenomena ah inay aqoon shaqayn doonto dad dowladda garanaya inay wax dooran doonaan. Marka meel aynu ka duulo oo aynu ka sii horumarayn u taagannahay xukuumad ahaan waa la shaqaynaynaa. Carqaladaa dowladku ay ka maqan yihiin tala dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrinta xal loo helo oo la riixo. Xukuumad ahaan qofaan booda jir kaalintida ka qaadanaya, waa ka dadaalaynaa haddii Alla ilaahdo inuu soo galo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.